السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي سو دوادا ميل بود نيدا فيد كجوكتان سيبل بويس ارق مقل كي ودين سو غاراي كلنتي وانا وناكسنا ان لاي هاي ان فضلا صاحب نوغو عصبا دي اتا سبسكرايب كا نوغو ديري غلي هدي اتا صاحب هرنو لو جوغ اادا او ما حسنتا ولا لايك تا شير تا دن سو كان در صاحبي المانت وا اوغتيين ما مالن جمعا وا مالن 9 8 بري اي اني سو سوناي مانت 9 اي تا هاي الهي خير كا يو وناغا هنا وا فيديو ادي كان الله ادين كا اقبل ان لاي سونكا برين وايد ولاشي وحيد انك عصانيسا انتان الايد لقارن شنكم بس ان اد جيسان عيد موارك هلا ييغا ديغو اهدا امها سنتهين وحلالي وحاربتين الهي هاي دسيو صاحي بيال ايان تان انت كشدن تهي اذي كان ايغا صود البطين وانا هيسين مدى يدكالي والله بالله دس فانياتيين بكوز وا يلف القشير مركا ان الله بينا امها ليسين اذيكا حلا وحي صار هذا الوجه محاوسا معرون مساقيا لقول الساعة وقصنا ولا يوم وقصنا ولا يوقف التزن حساسية ذا قبها هذا حلا ويوقع سنات إن هذا نوي جدا تحساسية ذا حكينا يو لبدا بريوا صنن مركا أكون إملايا كأفريني أنا كعشيني نساس درت هذا يجي صوب بحذي هذا درت إنه يجي سيد ميسا عمرنا هذا أمها سنتهين ولا شين وحي إن قع سنة الساعة إن عشان كسب سكراب أد جسين أنت هبين دبل جارن إيدا een fiidiyowgaana like adig oo kantiin aadan u maasantiin soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaaraha kala wareegay iyo wax wargeysada ay ku qorayaan ayaan qarqac ka siin doonaa do ilaahay in saaxiibayaal Jordan Alvarez waxa la leeyahay gool magafahaas maanta ayuu magaalada Manchester City asagii wakiilkiisa ay ku soo dagayaan rasmiyan ayay u soo bandhigi doontaa Manchester City een Jordan Alvarez xiddigaas Argentinianka ee absolutely ah reer Manchester City waxa la leeyahay gaarkeena hanoo imaado waxaan ku yiri Sterling muu baxay Jesus muu baxay reer maasid waxay taagan yihiin igaarkan ha iska imaado marka ninkii beeb aha dhowr mar oo saxaafadda wax ay ka weydiisay Alvarezna wuxuu ugu jawaabay inuu san amaah u direenin seasonka soo socda inuu qayb ka ahaan doono weerarkiisa Alvarez reer maasid si dareem yahay xagee maroosiin suuqina si aqliya u gasheen lacagaha een Mr Sterling iyo Mr Jesus lacagaha kasoo bixiseen 9,000 afartii shan kun waxa kasoo baxsateen Calvin Phillips afartan kalena waxa rabtiin ka koray inaad ku soo qaadatiin 9,000 saasas kugu macbalaysan adiga koox dhaqaalahaysta leen ku tirinaay marka kooxaha kale maxa ka rabtiin wax aan suuq lacag ku bixisan ma jirtay seasonkan oo aqliya istimaacsheen Haaland oo 110 kun oo euro suuq ka jooga 6 milyan ku heesheen marka Man City iyo suuq aqliyaysanaysa oo maleeyneena saaxiibyaal reer Man City wixii ra'yiina wixii fikirkiina ka matii waa noogu la wadaagi kartaan saaxiibyaal wararka kala ciyaaraha saaxiibyal waxa kamid ah meen milkiilaha kooxda Chelsea inuu duulay oo u duulay Barcelona uu ka degay een uno waxa leeyahay halkaas wax kale uma aadin wuxuu u aaday maadaama Chelsea iyo Manchester Chelsea iyo Barcelona oo waayeen wada hadal la fiican uu ka dhixeyay wixii dhameynayaan ama Chelsea ayaa wixii tababaraha Chelsea Thomas Tuchel ayaa wuxuu jiclaaday ama uu qorshihiisa ku soo darsaday Frank de Jong Barcelona iyo Chelsea waxa ka dhixeyeen xidigiin ay kala qaataan oo daafacay ka tagay inta xag inuu aad waad ogti saaxiibyal marka waxa leeyahay qorsho waxay rabtaa Chelsea ah kabtanka ruqadaaga waa Chelsea asbilkuwirta iyo 20 milyan inay qaadaan ee Barcelona dhab ay ku siiyaan ee Barcelona Frank de Jong ay ka soo qaadaan qorshihii Manchester United ee marka suuqa saas isku bedelay leeyahay wararka soo baxaya maanta oo Jimca ah saas ay quraaya saaxiibyal Manchester marka Barcelona na masiiba heesato madaxweynihii Chelsea waa baxay xaq uu tagay saxaafadda markii ay wareysteen wuxuu ku jawaabay Bohli Mr Bohli wuxuu ku jawaabay in casho uu doonto waa ka diidna eebo waa ka diidnay madaxweynihii dhig laha tahay milkiilaha dhig laha tahay milkiilayaasha dhaqdhaqaaqa aadan u jeclahay marka reer Chelsea waxay leeyahay ninkii idinaa ficilaha Roman kidiin bedeli laha de gacantad ku heesaanay uu dajiya Sterling oo idin keenay Ronaldo macquul ah ee niki aha ee Usmaan Dembele ah macquul wax kasta macquula saaxiibyal marka hada halkaas kaga soo gudubna Chelsea Barcelona iyo waxa leeyahay wakiilki Frank de Jong qartay qortay isla galeen oo waxa la yiri Camp Nou iska dhaafay xitaa Barcelona ma soo gali kartid wakiilki iyo waxa isku dhacay iyo Barcelona wax isku u dhacay wax kala ma wakiilki lacag uu rabaa xidiga inuu meesha ka wado rabaa Manchester iyo xidiga Frank de Jong ee wakiilkiisa ee Manchester United waxa ka dhaxeeyo xiriir badan oo xidiga badan ayuu geeyay marka waxay lahaayeen marka anaga oo Barcelona wada hadal oo xidigaana wada hadal la furnaa rabnaana la hadal marka ku dhaano nala ma halleysi dhagaa iska daboole waa baxay hadda isku soo gishneel a taagan nahay
garab jawaab go'safanina markii Europe laga soo wacan taleefannada waa qabanay miya markaan anaga kula soo hadan xidiga anaga iska leh get out aliir hana naga soo gelin albaabka war cadaaday warkaas waa cad yahay hadda halkaas kaga soo gudubna saaxiibyaal wararka kale Nicky ahaa Bruno Fernandes lambarka waa ay ka bedeshay Manchester United waxaan loo dhiibay lambarka 8aad xidigaas Portugaliska ah Manchester United waa Nicky kaliya ugu dhiiga badan ee absolute ee aniga aan taqsi qaas ahaan u jecla Bruno Fernandes waa waxa xidigaha guusha ay ka go'anta waaye oo maanta dhan isrifay oo maanta dhan iscunay oo maanta dhan gundarada naceb ani aad u jeclahay marka waa idin ku xiba idin ku xishmeenaa Manchester United dad aad iyo aad u qalbi fiican aad tiin saaxiibayaal lambarkii waa aad ka bedesheen 17aad Bruno Fernandes 18aad waa aad ka bedesheen marka aan maqlo Bruno Fernandes kifi Bruno ayuu soo dhacay magta ilaa nadi ka maaro bisbulbur dhigteen aadan laba lambar isku eegay wadaan lambarkii 18aad waa laga bedelay waxaana loo dhiibay lambarkii 8aad ee Manchester United dab aa lagu siiyey hadda halkaas kaga soo gudubno wararka kala saaxiibyaal waxaa kamid ah lambar 8 waa iska badan tahay maanta oo Nicky ahaa Bedri yare waxaa nab lagu siiyey asagana lambarkii 8aad ee Barcelona waad ogtihiin Barcelona waa Catalonia ka dhisan tahay waa hargeysa camal macnaa gobolada qadiyada waa ay ku dheertaa waa ogtiin si hadana Barcelona maba ku sii jirtaa waa kooxaha lambarka 10aad lambarka 8aad lambarka 6aad lambarka 5aad kama kaftanto waa Buyel waa Busquets waa Messi waa Daniel Alves waa xidigan waxa u soo xirtay waa weyn u soo xirtay marka umana dhiibto xidigaha soo galootiga adiga waa arki kartaa lambarka 7aad iyo waa iskaaga dhiibaa laakiin 8aad lambarka kama kafta Barcelona waxayna dab ku siisay lambarkii Ansu waxay dab ku siisay afwan Bedri yare ayay u dhiibtay lambarkii 8aad Daniel Alves waa soo xirtay xidiga badana u soo xirtay lambarka 8aad qadka dhexe Andres Iniesta ah soo xirtay marka xidig ka soo baxay Lamelsia dab lagu siiyay lambarkii diyeeshaha aad ogeedeen ee Barcelona loogu jecla waxa soo xirtay Ronaldinho waxa soo xirtay Argentinianki kale tay Gerionayay muxuu ahaa Maradona soo xirtay Messi soo xirtay xidiga waaweyn oo soo xirtay xidig waxa la sugaay ka soo baxay la Messi waad ogtihiin waxa dhakab lagu siiyay Ansu Fati war cadaad saaxiibyaal Manchester United waxay soo bandhigtay Ronaldo meel oo uga socdo malaha Manchester United waanu sii joogi doonaa masrax xareedo Old Trafford seasonka soo socda kooxaha doonaya CR7 oo shaxyadooda ku darsaday iimaankiina ka yaaba nakab ku siista CR7 Sekiweda Manchester United Sekiweda meel ay uga socdo malaha waa isku soo dhamaadeen saxaafadda Briskooda ku raasadaan ama suuq aan Manchester United ku jirin suuq bama ahna oo qaananiga Manchester United waa iyo Manchester United iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo kooxaha suuq kala kici waaye saxaafadda way ku kala kacsanayeen maareen Ronaldo meel buu socdo Manchester waxay soo bandhigtay fanaanadaheeda cusub waa la soo daawacay waxaana saan ah oo saas ugu sawir Ronaldo is back way meel uu socdo malahan uu sii joogi doonaa CR7 inkastoo laga yaabo saaxiibyaal waxaan waa tactical waa inkastoo laga yaabo fanaanadahan bil ka hor ama bil 15 bil ka hor in la qaaday oo haddeertaana laga yaabo in la soo bandhigoyo oo kooxaha lagu xuxinayo way u ekaa kartaa oo xoogaa ka hor in la qaado sawirada oo haddeertaan haddana la soo bandhigayo marka Manchester xaalkeeda waa sidaan weeraryahankii Hollandeeska ahaa ee Tottenham Hotspur uu joogay asagana waxa uu ku biiray kooxda Ajax Amsterdam awalba Holland uu ahaa duqdii Holland heeduna sii galay waa ayna soo bandhigtay si rasmi ah ayay u soo bandhigtay Tottenham waa ka tagay Tottenham ayadana waxay rajaynaysaa in ay soo bandhigto saxiixeedii 4aad ama saxiixeedii 5aad ayay doonaysaa maanta Jimcaha ah in ay soo bandhigto wararka kale iyo waxyaabaha kale suuqa waxa ku jira saaxiibyaal kooxdii ahayd Borussia Dortmund in aad iyo aad isku dhigtay isku dhistay oo 7 saxiix ay sameysay waa koox aan jabin waa koox aan leecin waa koox absolutely halana baxmaho subistiya hala ala keenay oo meesha aad lehed adaa laga rabaa oo hadii champions ee ka hor imaado isaga celi karta Borussia Dortmund waa kacsan yihiin aan leeyahay waa isku soo dhamaaday wixii war ahaa waa idinku qufay anoo soomana wali bisaa u hadlooyaa 9 bariyo soo soomaa maate aada u maasantiin karaama leedihiin sharaf aad leedihiin sida ii tixgelisaan anna waa idin tixgelinaa bilii saaxiibayaal waan idinka sii tagayaa
qeyr badan aan idin kala jeena hadaa soo mintiin soonka allah idinka aqbalo dhammaanteen anaa naga aqbalo waxaa jeceshiin ilaaha idin siiyo maalinta idin nabad allah nagu gaarsiiyo soonkan ama maalinta maalinteeda nabad allah nagu gaarsii saaxiibyaal please waxaa iga codsi walaashiina inaad dhiirigelisaan walaashiina inaad heer sare gaarsiisaan qof walbo soomaali ama afka soomaaliga ku hadlo oo caana adiga ka dhigay anna waxaa idinka rajeynaa intaad iida aan la gaarin isbaak inaad samaysaan qeyr badan aan idin rajeynaa bye bye.